malmihii u dambeeyay maamulka dawladda hoose ee degmada burco oo waday u dabaneen ka socotay gudaha magaalada burco ayaa waxay baabiyeen ganacsatada yaryar ee ku adeegan jirtay hareeraha wadooyinka magaalada burco. Ganacsatada yaryar ayaa saaka mudaharaad ka dhigay bartamaha suuqa magaalada burco, isla markaana halkaasi waxaa ugu tagay mayor kuxigeenka degmada burco iyo sidoo kale xogeyaha fulinta dawladda hoose ee degmada burco. Isfahan dheer kadib waxay isla yimaadeen xarunta dawladda hoose ee degmada burco, ganacsatada yaryar ee suuqa magaalada burco iyo sidoo kale xogeyaha fulinta dawladda hoose iyo mayor kuxigeenka degmada burco Sultaan Nuur. Waxaan isku afkarteen in ganacsatada yaryar ee wadada hareeraheeda ku ganacsan jirtay la geeyo goobo muhiima oo ay ku ganacsadaan, taasoo ay aqbaleen ganacsatada yaryar ee ku ganacsan jirtay hareeraha wadada. Ganacsatada yaryar ee ku ganacsan jirtay goobihii laga raray ayaa sheegay inay la qaateen mas-uuliyiinta dawladda hoose ee degmada burco goobaha ay u rari doonaan, isla markaana ay ka warsugayaan. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida in cabashadayda Amar Xaasil cabashadayda anaguna bini'aadnimaan u nahay oo aanu durufaysana waqti adag baa lagu jiraa. Hadalka waxaan ku soo ururinayaa dawladdu inay annagana na tixgeliso oona dhowrto cabashadayda noo tixgeliso oo ayna ilaaliso noo tudho noo naxariisato wadooyinkana ay hagaajiso. وبل أفر عشرة إمكان مهرنا هيك واحد ناي هاي شيء ساكا دي دولة دوسنا كا قابل سبعة كان تي ربش كا يعني واحد شراء إمكان إنا أي دهين نربا نجينا دول كنا عنو سكو شرينا سيدي دبا مركو خريد كسوق كليلي هاي وقارنا دي وده كبحثي قارنا وده يالين إنت كلا ير أجو الله كلا أجو كوده كشري كان كشرين لا ير كلا أجو ده بس كشيء سمو ير كلا سمي يمر كروان وان شعلنا نو ودونين هاي شيء مكو حيدا هن دولة نربا نجينا oo suuqyaan u dhisameynna aan ka fogeyn meeshii. Haddii dee noqoto meel uu ganacsan karo oo aan dee sarifta kala soo bixi karo oo nolol ku imanayo oo suuqu caadi ay tahay, yagu asaxan wasan doonin meel aan shaqo sameyn. Aanu la qaadane meesha ay soo saarayaan ay yiraahdeen dhawaan idin meel baan idin eegaynaa. Dee hadday meel dari noogu jirto ila anaguba dad baan unahay, hadday meel dari noogu jirto dee wax nalagaga iibsanayo oo meel macquul ah ay tahayna dee waa ku raacayna. Dee haddaanay meel macquul ahayn oo dee feerayna la geynaya noqotaa oo meel guduudan noqotana rag baanu nahay oo dee wixii aan macquul ahayn dee qaadan mayo. Waxaan isla qaadanay in waxa weeyaan wadooyinka la baneeyo annana taawan qaadanay. Waxa kale ay nagu bogaadiyeen in meel laydin rarayo halkaana loo rarayana waan la qaadanay oo waan ku qanacnay. Anagana wadooyinka marka hore dad duruuf baana keentay iyo dan baana keentay maanaan imaadneen waan imkan anagu inaan wadooyinka kala shaqeyno oo ilaalino. Diyaar baan u nahay duruufo badan jira, waxay nala qaateen inaan horta bal iyaga ka sugno oo ka wardhowrno oo go-aanka iyagu ay soo saarayaan aanaan ka hordhicin. Marka anagu waxaan qaadanay inaan go-aankooda sugno. Xogeyaha fulinta dawladda hoose iyo degmada burco iyo sidoo kale mayor kuxigeenka degmada burco Sultaan Jaamac Nuur oo ay xiriir taagan yihiin xubno ka mid ah golahaada deegaanka ayaa iyaguna sheegay inay isla qaateen inay baneeyaan wadooyinka, isla markaana ay u raraan goobo muhiima ganacsatada yaryar ee ku ganacsan jirtay hareeraha wadooyinka. Waa bishii koowaad 2024 goobtan aan joogno waa xaruntii dawladda hoose ee degmada burco. Waxaanu halkan cidaan uga sii deynaynaa oo aanu marka u hore ku raalli gelinaynaa ila bini'aadan baanu ilaahay unbaan khaldamine. Dadka ganacsatada yaryar ee laamiyada ku ganacsanayay ee ku cawday iyada oon digniintii nala siin baa gacantii dawladda hoose na soo gaadhay khada ah waanu qaadanaynaa, waanaanu idinka raalli gelinaynaa. Idinkana waxaanu doonaynaa maanta waxa samayseen khaladkii saddex jibaar ka badan. Dhagax tuur baa bilowdeen, rabshad baa bilowdeen. Waxaanu isla qaadanay inaanan wax allaali waxaanu ka soo qaadnay cidaan tallaabo ka qaadna habyarataani. waxaan isla qaadanay dadka ganacsatada ah ee yaryar ee maxaysatada ah ee aan ka maarmayn quuto dunuunigoodii meesha ka soo saaray ay mas-uuliyaddu annagana saaran tahay inaanu sida ugu dhaqsaha badan leh iminka u dejinno dhul ay iska leeyihiin oo ganacsi oo magaalada bartankeeda oo aan ka fogeyn goobihii ay horey u deganaayeen oo ay iska yeeshaan haddii ilaahay ka dhigintii ilaahay qoro. Taa horta waa ugu bishaarinay waa go'aan naga soo go'ay. Tan kalena waxaan doonaynaa inaad nagala shaqaysaan oo nala fahamtaan annagu qoftan yara xuxuxistiisa iyo kaxayntiisa iyo xarigiisa faa'iido nooma laha, mas-uuliyad baa naga saaran. Laakiin waxaanu doonaynaa bilicdii magaalada, suuqii magaalada weynaa, faras magaalihii burco inaan kor u qaado tadawr meeshii ka muuqdo.
ودوين بدن بانو بنايني هيريو ليال يو لكن عشته يرير مش هاد الجنة من تي دوين ساميسي هنوي مانتا وبلن تيدو هاد من تي أكتر شكو كان عينو هكين لور هري لها يال كي تجي لها يال وشي هذا نوان ودني لكن يورا دك دك بعد عضو يجي با من تي نشوك كيرو هايو وبقي انتقار كلانا لقالو ربشي شوكي ربشي وأنا أتمنى أن أكون في المكان الذي يجب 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 أن labadii khaladna waan isu tuurnay dawladda baan noo u qaadanay shacabkayga shacabkayguna dawladooda dawaa u qaadanay shacabka shaqo bilaabanto toorto khalada gama waayay shaqalaanta bila khalada in meel shaqo ka socoto waa la soo qaadanaya sida waxa uu sheegay dadka ay saameysay ee ma dibaato ku keentay waan ka raali gelinaynaa ee waxa kale oo sheegaynaa inaana wadadii da lagu noqonay baan shaqo qaadanay inaana meel kale oo loo fashiyo aan dejinay waan shaqo qaadanay نور محمد عبدي يا محمد توكي كيفاش قعدتك برقا برو ما شاء الله سودو هذا لجان قاد شركة تلسوم محمل وحي الكود دياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكا لقو لهين وقوشي وإشا بليك تيدا انتو سوقو لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121